السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت لو مركلة يمو قارب صوب برتن أن نجد إيجا نيسان وبرتيني وبرتيني وبرتي أكو كل مجرني وبرلين وفشيال آد إيا آد بأمها سنتهين ميل كستاد كجوك تندافع عالمك وحان إدن لاي هاي ولا لا تشيرا تشيرا أو تشوغا وإذن جعل لهاي آد إيا آد بأمها سنتهين سولو دوالا أصحاب بضان وحصوبا وصوب بيرسان عرقنا وحان لان هاي أهي كعمة فرن قلبي فرن لا فرن كسر له هذا and ولا ريال and وحنبقى هنا إن شاء الله تعالى بلابو لسرهم تي عجيبة ولنا عيب بدن ما رحتي دوري نعم مرك الله ومر بس إيش كوبيت بدليسة إن لسه وذاكتي كبر ولا شيء أنا إن كبر دي قصة دورهم تي كل عادي أيام لسه وذاكتي وحيك على يسطي إن أي سومالي دو بل سيدا مارت قسوينك إيه قاوكا بل إني أغادان قبل ولا شيء أن أيان نرسو ذاكتين قبل داس أيان مركا أرنتي تسو قد بنينا أن ولا رالة هو وحبدن بان كاهيني حقيق دي لكن ما أنت إنو نغطي إنا سو قد بنا الحمد لله إلهي أيان ما تسكالة أن واقي دولة سوماليا دعضي سيدة قبل نور شيكتي بان بلا مين لامرك واقي سوماليا دولة دي دي بربورتايل وأكتي هنا هدان غير قبلنا هاي واي يعني هلك يا حمر بوح الوش يا غي دولة هذي بربورتي واي الله يا هاي قبل هذا النحو الله يا هاي أو ببب حمر إلا إيو ما ركت ماشى سياف كوي إيو صورة هاس برا هو إيو شو بوينك إيو شو بيلوينك إيو إن عسال ويا هاي ما قلناش هلك عسال وده تجي نين رجي كتجي قبل كمدق قبل كي رج كتري نين كم بدها أنا أنا يراها ورنتي غير تولاد إسكاها واجي هر أدولي دجتين غير تولادها أو مجالبة شقاء عن كل هين برجع قريقة طلع أي يدك قاعدة كم بدها موت نين كاس قبل واحد تري نين كاس يمشي أسوقي متولو كتري تولاد ما جعدي صار يجي على تولاد لا يبغى تولاد ما جعدي بين أشهد تولدي بكتري رجي طلع إذا أبو راعي حمر بالتري ولا داف هلك أي شبل لنا نحيل بالتري شبل لنا هوسة بالتري شبل لنا هوسة هذي اللي تري ما قال هذا أفكو يلي هذا نيم ولا هذا ونيم وينه أو مركز إن مرة قبيلة هاند واحد إلى هذا ما قرنا يوم قبيلة هاند شيء ما لكن ضدك الصومالي وتقان عدعتك أنت لازم تصدق فينا يا أيا ولاد أيا من شاتكنا ضدك القرآن سارة إيه ما رد بربر بعد عاية بلاء على ضدك يا إسلام وإذا الوجه موقته ولاد كاسي هل كيسة سنشوق ده مرو بحقي مرو عرر وكلنا ما هي سنة بيرتي سي وحيسي إينا ما رد ولا دات راعي لكن بالقولي يا قران ساركي ايي بيتر ارنت قبل كصارت واحد تري انيغو انن بان هابتر قبل اننا نوع لو يقان محجبله احجبت او ان قولي كاسو بحين او ابهد مركز انن معناها دي وين ما راهي بيتر لكن مركز انن فوق ما ركتي صبحتي بانها een aba marka guriga inaan banaanka uga baxno mu ogolayn baytiri een dhow baan ahayn laakiin baytiri banaanka inaan istaagno nalooma ogolayn dad ba quraan saar inuu ugu iman jiray oo aba quraan quraan saar iyo aba dad ugu iman jiray oo quraan buu saar jiray een oo dadka deegaankaasi aad bay aba u jeclaayeen baytiri marka waxa dhacday maalin maalmaha kamid baytiri baan بنان كان سو يستاغي وريغا بنان كي سما سو يستاغي ان بنان كا مركان ساو سو يستاغي نيم با اي اركاي غوري با كو نوقدي ان واحد تري لبا مال مود كتب عمل ان ما با انت ابو ايماد و خي كو يرادين السلام عليكم عبار بالو جوغو قران ساري و حاسو موداي كتب قولو لو جوغتي ماركاي بخداي و واحد ان هبل في عن تاي برواغ الحمد لله حد وأكوسو جبر فريسان يجبر بأنو كهربني. إسلام مركي بقى بهاي وحي قبلها يجوا على قبعة. جبر ما ذحبناني كومتشرتو.
qabrihii waa laqaa. Markuu yidhi labadii oday ninkiibay fiiriyeen, waxay dhaheen war waa yahay bal khayr bay noqonaysaa, waxaanu moodayna gabadhu inay madax bannaan tahay oo waa kaa odayaal xaal odayeed oo caadiya bay kula hadleen. Odayaasha waa iska tageen, aabba waa noo soo galay. Lama gudaha ayaa la hadlay waaye, teelaalashay adigu cabaar buu odaygii bay tiri nagu qeylqeeliyey, ma hadlin wakaa cid la hadashay ma jirto, anagii waa isfiirfiirinay, mid la hadashay lama yaqaan. Dhowr maalmood kadib gaari tignika aba albaab kusoo istaagay guriga, gurigaa lasoo galay. Xariifkan saasuu noo fiiriyey, anigu maba filanaynba inuu aniga ii socdo bay tiri. Saasuu noo fiiriyey dhag, markii hore heblaayu fiiriyey, heblaayu fiiriyey, anuu ifiiriyey, waabay arkayba gacanta igu soo dhigay, halkaa gacanta aba igu dhigay, waa ijiitay, xoogu igu jiitay, waa qayliyey, waa ooyey, xabadaa la riday ee tiri guriga dhexdiisa laga riday. Laba ninaa soo baxay, waa la qaaday gaariga laygu tuuray, tiri waa lay qaatay, si kale kuma reytida, waa hee lay qaatay. Gurigii xabadaa dhacay, dadkii marka, dadkii deriska ahaa, waxaa jira dad isla nimankan wax dhacaya isla faamilkooda ah oo iyaguna qorya haysta, laakiin reerkan aan xaggooda laga marin. Waxay tiri qolyo iyadoo ay sheegayso hebel iyo hebla, hebel iyo maarata ay isku ciyaal ahaan jireen oo dadkii xaafadda oo yaqaanay ahaa baa kusoo yaacay oo kuwaa xabada ku riday, adigu waa lais xabaday. Waxay tiri anagoo nala xabadaynaya, dee anigu ilaa kuwii la xabadaynaya baan ku jiray, baanu tagnay. Ninkii bay tiri gaari kaluu isii saaray xamar, laba nin baa ila socda, xamar qoryay wataan. Aftuubkii waxaa laygu geeyey Muqdisho. Muqdisho haddii laygu geeyey, xariifkii meel buu igeystay, meel hadduu igeeyey nin kale oo aanan ilaa iyo hadda garan karin baa meeshii naga soo raacay. Waxaanu nimid bay tiri Jowhar, Jowhar baynu joognaa iyo hadalkoodan maqlaya anigu weligay, bay tiri meel uma bixin. Waxay tiri meeshii ayaa waxaa ka dhacday in meher la iigu sameeyey. Waxaa laygu yidhi ka waa lagaaga siinayaa, aabbahaana waa la dilayaa, walaalahaana waa la laynayaa, haddii kale wadaadka ku meherinaya waa rabaa, walaayadda adaan kuu dhiibtay saas ku dheh baa la yidhi, bay tiri. Waa iska aqbalay ee tiri maxaan sameeyaa, intiyaa idhi meher ajig laygu siiyey. Asbuucaan meeshii joognay, kadib waa isii watay. Markaas bay tiri khalaas gabarnimadeedii idhaaftay. Ninkan marka iska kay wataa, waxaas iiga daran wax kasta aan u baahanahay diyaar weeye isaga xaggiisa. Waxay tiri waa i waday, ninkii waa iga watay meeshii, su isii waday. Waxaa la geeyey ay tiri meel aan qudaar laga helayn waxba laga helayn oo baadiye ah, tuulo, tuulo heblaayo aan jeclahay anigu, waa jeclahay tuuladaas. Iyadu waxay tiri tuuladaasaa lay geeyey, raallahow haddaa necabtay adiga, tuuladaasaa lay geeyey bay tiri. Tuuladii waxay tiri meeshii waxaa jooga aabbihiis, waxaa jooga walaalihiis, waxay leeyihiin bay tiri xoolo tiro badan oo baadiye, walaalihiis xoolo waa ka yaacayaan, xaggaa loo sii yaacayaa. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal ninkii qorigiiyo tuuray isaga indha iyo dhego oo aniga ahayn ma leh, in aan iska tago ilaa ninkan ma raba aniga uu ogyahay, inaan iska tago iska baxo buu ka baqayaa oo lugeeya xataa aniga la iwaardayna. Waxay tiri waa walacay, waa iska walacay, waa xanuunsaday, wax kasta marba aribaa lay qalaa, waxbaa lay bahalkeeyaa, ninkii ma aragtay ilaahay amarkii wiilaan dhalay tiri. Meeshii idiyaan joogaa aabbahay ma dhintay, aabbahay ma nool yahay, walaalahay xaggee joogaan, marka ma qabo bay tiri. Meesha tuulada ah aaninkaas aniga ugu lagu xirnahay. Kadib bay tiri waa iska dhaqmay, si kale aan yeelo ma aqaan. Waxay tiri maalmihii hore aan imi
dadku waa ifiirin jireen, waxay emailin jireen, maxay taga badan af Soomaali ku hadashaa, macnaha anoo dhan waxay ii haysteen bay tiri. Qof kale kuwa waxay leeyihiin naagta ma carabaa, waxay leeyihiin naagta maxay tahay gaal weynaa, gaala wataa ninku, hadal noocaas dhiidhihi jireen. Isagana bay tiri uu isagoo ka haysan jiray meel waxay lahayd wax laga gadgato dukaamaha, dukaamada isagoo gacanta haysta uu keeni jiray. Ninkii ilaahay amarkii anigii baa isagii waxaan u noqday bay tiri. Ninkii Mooryaanka ahaa oo qoriga sitay oo shabeellada hoose joogay, ilaahay anigu wuxuu iga dhigay bid muftaax, aniga unbuu igu qataaray. Ilmihii koowaad baan halkaa ku dhalay, wiil baan dhalay bay tiri. Labaad baan dhalay, waa ilbaxay, lamagoodii waa ku ilbaxay ay tiri. Waa fahmay meeshaan dad indhaha iska soo galayaan isdilayn, indha kagalkayaan bartay ay tiri. Anigana gabdhihii tumaashiyaha iyo wiilashii iyo wixii dadkii meesha joogaan fahmay. Hooyo bay tiri marka aada qaali u abaa dhashay, waxay tiri ilaa hadda ani aan jeclahay isaga dhashay tiri. Hooyadii marka hooye ii ah, hooye ii tahay bay tiri. Waxay aadaa magaaladay aadaa gaalkacayay tagtaa bay tiri. Magaalooyin kale ay tagtaa, markay meelahaas tagto iyadoo wax macmacaan ii sida ay ii keenta ay tiri. Aniga waa jeclahay bay tiri, aad baan u jeclahay. Waa ilbaxay bay tiri, wixii aan fahmay isagii aan kusoo giirtay. Markii aan saddex u dhalay camal, aan waxaan noqday qof oo maaragtay xoogaa libaaxada. Aniga hooyadayaan rabaa, aabbahayaan rabaa, caruurtayda waa jeclahay soo ma, adna waa ku jeclahay bay tiri. Xoogaa rabtid igu soo guursa, saa doontid baa eri igu soo guursa, laakiin hadda waa ku rabaa, waa ku jeclahay. Ilmahaygiina waa jeclahay, sababtoo ah adiga inaad jeceshahay aan ogay. Okay, laakiin aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay inaanan ka warhayno go-doonka ku jiro xaq miyaha? Wuxuu yidhi marka okay, aniga iyo adiga iyo ilmahaba waa israacaynaa, xoolaana qaadayaa, waana baxaynaa, waxaan aadaynaa reerka. Aabbana xoolaan siinayaa, meeshii baana tegaynaa, hani inuu duceeyo. Saddex caruura ama wataa ay tiri. Xilligaa uu soo afduumanayay waxaa laga joogaa lix sano, baa laga joogaa lix sano ayaa laga joogaa ay tiri. Markuu ninkaasi soo kaxaystay, saddex caruurna waa wataa, waa baxay ay tiri. Waa baxnay, Muqdishaan tagnay, waa kasii gudubnay gurigeygii aan tegay. Qof dhaqaaqaa ma joogo gurigii, hooyo ma joogto, aabe ma jooga, walaale ma jooga, qof ma joogo gurigii. Dad kalaaba deganba qolo kale oo lamagoodlo aan ugu tagnay tiri. Si kale kuma garatid, say igu sheegtay baa idinku sheekaynaya. Iyada afkeeda waxa ahaa lamagoodle, anugu lamagoodle macnaha godkaanu ka baxay, godkaanu galay, khaa'in miyaa, ma fahansani, ilaa ma fahansani. Marka lama godle ammaan ha noo ahaado, cay ha noo ahaado, kuwaas aniga waa ku jiraaye, waxayaga waa isku qaadana. Markiina iyada waa ka aqbalay, haddana dee waaba qaatay ma ogtahay. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri gurigii waa tagnay, dadko cido oo kaleeto oo lama godle abaa ku jiray, oo ninkaan isku reer yihiin, reerkii waa la weydiiyey. Bismillaahi raxmaan, maxaa sheegaysaan baa lay, reerkaas Maraykani joogaa be, qof kama joogee. Duqii mar ruur dhintay la yidhi duqii, aabbaheed oo yaa duqii mar ruur dhintay la yidhi. Reerkiina waaba baxeenba Maraykan inay joogaanaa maqlay annaga. Markaas gabadhii meeshii ay ooyday oohin cusub, aabbaheed iyo sistamka ku dhintay aabbahay ma ogi bay tiri, laakiin waa iska ooyay. Odagii inuu dhintay baa la ii sheegay, qolo deriska ahayd oo lama godlaha aan ahayn, aan meesha ku arkay, waa ay garteen qoladii aan la hadhadlay hooyada iyo aabe iyo waxaa la yidhi duqii odagii maalinkii laftigeedii, maalinkii uu xanuunsaday ee odagii lagu waayay
islam maalinki laba maalmood saddex maalmood camal kadib waa dhintayba buuqbuuqii iyo wixii xanuuna kusoo booday adag waa dhintay alayn waa jiitay markaasuu jiitay hey dadkii kalena waxaa maqalay oo in ay aadeen Maraykan si ay ku aadeen iyo meel ku aadeen ma naqan lakiin Maraykan inay aadeen aan maqalay waay ninkii qoladii uu wuxuu bilaabay inuu weydiiyo gurigan see ku degan tihiin yaa idin dejiyey ma iska degteen macnaha guriga ma iska degteen ilaa isaga waa isla ma ogtahay guriga ma iska degteen see ku degteen guriga nooga leexday buu yiri niyo caruurtii iyo isagaa wuxuu wataa dee gabadhiina wuu wataa gabadhani guriga iyaga iyadaa leh aabaheedaa lahaa waxay tiri abaar baa isku ooye kadib gurigii noo banay qaybay noo banayeen reerkii qaybtii aanu joognay dhowr habeen baan joognay kadib reerkii wuu saaray guriga uu ka saaray reerkii intii aan joognay asbuuc baan joognay mitaa asbuuc aan joognay reerkii wuu ka saaray isagaa ka saaray reer kale uu dejiyey reerka kalena isagu ma dejin laakiin reer annaga macnaha qolyihii aan aqaanay oo deriskayaga ahaa oo aan la mugoolaha ahayn camal iyadu say u dhigtay halka say u dhigtay weye qolo oo dulsaarku ahayd aan soo dejinay tiri annagana waa soo baxnay meesha iyadii la nimi si kale xaajo kuma garatide 2002 ayay waxay tiri ayaan dib waxaan u helay hooyaday iyo walaalahay oo Maraykan jooga ayaan dib u helay bay tiri aniga oo caruurtaydii wata kadib waxay yidhaahdeen soo baxa adiga iyo caruurtaadii odagaaga soo baxa waxaa timaadaan qaxootiyada naar buu maray may ma imaanayno ma tegayno meeshaasna ma uso meeshaana ma tegayno mana u socono laakiin gabadhii waxa aad ku tari kartaan ku tara barteeda ku tara waxay tiri dee mar haddaan aabe hooyo iyo walaalaha iyo xiriirkii helay 2002 dib baan usoo noqonay konfurmand aan dib ugu soo noqonay af gooyan soo degnay aabe beertiisii uu isaga ka howlgalayba qolyo kale iska sii isticmaalaya qoladii wuxuu yiri niyo iska taga xaqlihii baa yimi macnaha camal daleera waaye qolyihii waa ka leexshay gurigii annagaa degnay meeshiina iska degnay markaa waxay tiri aniga caruurtaydii oo maaragtay waxaan wataa 6 caruuraan watay bay tiri mid kalaan dhalay meeshaydii baanu joognay markii dambe ay tiri marka odaygii laftigiisii u fiirsada soomaalidu inay dad cajiiba yihiin baan idin sheegaya dad cajiiba inay yihiin gabadhoodii khad umay soo xirin laakiin wiilkii caruurta dhalay oo gabadhaan dhalay macnaha soomaalida cajiibnimadeeda oo gabadhaan dhaca ku kaxaystay iyo xoogga oo kaga ilma dhalay dee oo aabahood uu sababtii ku dhintay wiilkii ay sheeko ku kaxaysay gabar walaasheedii nadaam kale ku kaxayso Maraykanka ku geliysay waa ninkaygii camal hadalkaa u fiirsada macnaha waxay ku tusinaysaa ummadda soomaaliyeed say isugu tanaashusho say wanaag isugu fasho say xumaanta u ilowdo sida ay maaragtay u yihiin dad qalbi xaaran dhinac taasay kaa tusinaysaa dhinaca labaad sidaan u arko way caqligaga dhinaca labaad waxay kaa tusinaysaa day ninkii dulmiga geystay oo gabadha dhacay oo aabahood sababtii u dhin sababteeda u dhin sababta macnaha sababtiisa u dhintay ayaa gabadhii caruurta u yaray oo odaygu ka tegey oo macnaha Maraykan iyadoo joogta ayay waxay dacwad u furtay ninkii walaasheed dhacay oo waxay ku keentay waa ninkaygii ya Allah aabaheedna wuxuu u dhintay ninkaas sababtiisa laakiin taa beddelkeeda walaasheed 7 caruur ah bay u dhashay walaasheed baa u muhiim ah ninkii ayaa la soo waday Maraykana la keenay
ninki aad dib ugu dacwooday walaashiisi iyo caruurtiisii iyo wixii macnaha naagtiisii iyo caruurtiisii dib isagaa usoo gashaday, waxay tiri annaga isagaa na keenay. Soomaalidu inay yihiin dad qalbi furan oo isu tanaasula oo xumaanta ilaawa oo wixii dhib ah oo dhan macnaha isaga tanaasula, waxaad ku garanaysaa. Bal gabadhaatay maamadaas iyo wiilashii walaalaha ahaa, gabadhaan walaalaheed oo wiilal iyo gabdhaha iyo maamadii, go-aan waxay ku gaareen gabadha lixda caruura, toddobada caruura inaan laga soo wadi karin. Ee ay sahlan tahay gabadhan heblaaye aho inala joogta Maraykanka in ay ninkan dacwad u furto, in ninkeeda lasoo qaado, in ninkeedu halkan u yimaado, in uu ninkeedu iyada usii dacwoodo hadhow. Fahmaysa? Dee alaabihii Soomaalidu samayn jirtay dhacdhacdii kadib inuu iyadii u dacwoodo iyo ilmihiisi. Fahmtay? Macnaha waa tanaasulka dadka Soomaalida. Haddii Soomaalidu markaas nooca isugu tanaasuli lahayd, gabadhu waxay tiri waxaan soo maray dhibaato aada u badan, rafaad aada u badan baan soo maray, laakiin rafaad iyo dhibaato aan mare ee waxaan helay nin ilaahay wuxuu intuu ummad khalqay oo dhan aniga iigu jecel, una malayn maayo hebel sida uu ii jecel yahay, nin naagtiisa u jecel koonka inay saaran tahay ma aaminsani bay tiri. Waa gabadhii xooga lagu kaxaystay. Waxay tiri sida uu ii jecel yahay u malayn maayo nin naagtiisa nooca u jecel inuu dunida korkeeda saaran yahay oo ilaahay abuurayba u malayn maayo. Ogow aabbaheed naxdintii iyo murugadii iyo xanaaqii uu ka xanaaqay buunu dhintay. Ninkan xoog uu kaga kaxaystay iyo awood uusan u lahayn uu kala hari karayn. Gabadhu waxay tiri, gabadha walaashayana aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxay tiri waxaan qisadan usoo gudbiyay hal qodob oo keliya. Qodobkaasi wuxuu yahay tanaasulka, in laysu tanaasulo oo layscafiyo oo walaala la noqdo oo wixii dhacay oo xumaanaha la ilaawo. Haddii aan hooyaday iyo walaalahay ilaawi lahayn xumaantii oo aysan ku ilaawi lahayn aniga iyo ubadkayga oo ay iyagu markaa jecel yihiin isaguna uu dhalay, annaguna meeshaasaanu joogi lahayn. Maanta Maraykan kulligaya kuma wada noolaaneen. Maanta isagiina waa joogaa isagiyo la jecel yahay, reerkii jecel yihiin. Ma ahabay tiri nin lama gudlaa maaha bay tiri, anna unuka waaya bay tiri, unuka saas ayagu tiri, ninkan lama gudla maaha bay tiri, unuka waaya. Mafahan? Waa la kafkaftamay. Waxaan ku yidhi kaani waa nagu qaldamay, macnaha annagu nagu qaldamay, haa lama gudlaa faradheerta ku qaldamay, laakiin idinku idin ka mid aha. Macnaha intaasina waa kaftan, laakiin iscafinta iyo walaalnimada iyo soomaalidu isjacaylku meeshu ka joogo ayay ka turjumaysaa. Intaa ayaan ku gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.